marumaysan kartaa inuu jiro xayawaan dhererkiisu leegyahay dabaq 10 biyaana ah kana weyn xayawaanka dinosaurka ee dabar go'ay hawa uu jira waliba waa mid ilaa maantadan jira oo nala nool kaasoo lagu magacaabo libriga buluuga librigan xajmigiisa wuxuu leegyahay dayax gacmeed sidoo kale dhererkiisu wuxuu ka weyn yahay garoonka lagu ciyaaro basketballka waxa culayskiisa lagu qiyaasaa 200 tan waana in leeg culayska 15 oo basaska iskuulada ah madaxiisa waa rubuc ka mid ah jirkiisa oo sagxad ah halka jirkiisu yahay mid dheer oo leh seen 3 geesood ah mana lahan wax ilka ah waxaana afkiisa dhex istaagi karaan 100 qof ayadoona xajmiga qalbigiisa lagu qiyaaso gaariga lagu magacaabo mini kuba oo culayskiisu yahay 900 kilogram culayska carabkiisa keliya waxaa lagu qiyaasaa 4 tan oo la mid ah culayska maroodiga wuxuuna carabka u adeegsadaa inuu cuntada ku liqo una gudbiyo dheefshiidkiisa daqiiqadii wadnihiisu wuxuu garaac sameeyaa 5 ilaa 6 mar oo keliya waxaana garaaca wadnihiisa laga maqli karaa fogaan dhan 3 kilomitir duleelada wadnihiisana waxaa dhex seexan kara kuna dhex guurguuran kara qof bini'aadan ah ciriiri la'aan waxay soo saaraan libriyada codka dheer codka matoorada diyaaradaha waxayna libriyada badweynta ku wada jira jecel yihiin kali noolaanshaha wuxuuna midkiiba midka kale u jiraa masaafo lagu qiyaaso 1600 kilomitir bal suureyso daawaday xayawaanka intaan la eeg cuntada uu cuno inta ay la eeg tahay marumaysanaysaa inuu midka qaangaarka ah uu cuno 4 tan maalintii badankeennu waxaan aaminsannahay in dinosaurku yahay xayawaanka ugu weyn ee lagu arkay dhulka laakiin waxaa ka weyn libriga buluuga ee ilaa maantadan ku nool badweynta bilowgii qarnigii 20aad wuxuu ahaa mid badweyn walba laga helo oo ay tiradiisu ahayd 200 ilaa 300 balse ugaarsi badan oo lagu sameeyey ayuu khatar ugu jiraa inuu dabar go'o wuxuuna soo bilowday ololaha lagu badbaadinayo sannadkii 1966 ayadoona markaasi kadib ay dowlado badan mamnuuceen in la ugaarsado waa mid u saaxiib ah nabadgelyo oo aan khatar gelin doomaha iyo aadmiga waxaana lagu gartaa midabka buluuga ee booreysan isla markaana biyaha badda u eg xayawaankan marar dhif ah ayuu dhibaateeyaa rakaabka badda iyo dadkaba kolkaasna waa marka ay baahi darani hayso isla markaana cimiladu aad u kulushahay had iyo jeeraale libriga dhadiga ayaa ka weyn kana xajmi weyn libriga labka ah waxayna badanaa kulmaan si ay taran u sameeyaan waqtiga deerta iyo xagaaga waxayna libriyada dhadiga ah dhashaa 2 sano ilaa 3 sanaba hal mar waxayna uurka ku sidaa 10 ilaa 12 bilood ilmaha ay dhashaana badanaa culayskiisu waa 2.5 tan halka dhererkuna yahay 7 mitir wuxuu ka mid yahay xayawaanada ugu cimriga dheer waxayna culimmada u kurgasha xayawaankan sheegaan in cimriga uu noolaadu yahay 9 sano halka mararka qaar uu gaaro wax ka badan 100 sano libriga buluuga waa mid dheereeya oo masaafooyin dhaadheer jara asigoo awooda inuu 5 meel jaro muddo saacad gudaheed ah halka marka uu khatar dareemo uu jaro 3 meel